munaasabad loogu tiiraanyoonayo ehladii ay ka baxeen dhalinyaradii ku qarqoontay badaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Masar ayaa lagu qabtay hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa ahaa kuwa ka murugaysan wax qabasho la'aanta caqabadaha hortaagan dhalinyarta, iyagoo si toosana u dhaliilay hay'adaha dowladda ee qaabilsan arrimaha dhalinyarada. Munaasabadda ay ka soo qayb galeen wasiiro dhalinyaro iyo xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey khudbado la xidhiidha arrimaha taariibka. Qofku haddii nolosha iyo halku ku nool yahay uu nolol wanaagsan oo u qalanta ka waayo, wax ka joojinaya ma jirayo taariibo. Haddiise noloshu iska bedeli weydana waa la taariibaya. Waa sidii Faadma Siciid u sheegtay anigoo beri hore isaga soo qabay xaarbo doona. Waxaa dalka Soomaaliland in la qurxiyo oo laga dhigo dal qofka dhalinyarada uu ku noolaan karo oo fursado leh oo dhaqaalihiisu kobcayo oo shilinka soo gala halka ku haboon lagu isticmaalo. Maanta waxa weeye ishigan aanu fadhina waa ishu qaran weyn, waa aafo qaran weyn. Waan garanaynaa inay tahay arrin midaysan oo Soomaaliland oo dhan laga wadmidaysan yihiin ayaan garanay. Aan ognahay dadku way dheeraysan yihiin, dad baa dhintay, shan boqol oo qof baa inaga geliyay. Maaha inaanu isu maaweelino dadka weyn, waa inaanu isweydiinaa maxay dadkaasoo dhintay. Dadkaasi waxay u rajaabteen waa inaan isweydiin maxaa sabay qaban kara. Mid ku jiray miyaad ilowday mid waliba inuu Yurub tago uu ku hamiyaayay maantana, ama wasiiro noqdo ama xildhibaan ha noqdee, mid aana fursad yadba ku helay ama diyaaradaa raacin oo baspoort soo qaaday idinkuma jiro. Yaa badaha maliyey, yaa kontroolada dhaafiyey, waad wada ogtihiin in alla inta mas-uul ah man fadhiya ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama wuxuu doonayaba ha noqdo, waad ogtihiin cidda tahliibisay shirkadaha tahliibeena waad ogtihiin. Agoon dareenka iyo murugada aynu la qaybsanayno dadka dhintay ee dhibtu gaadhay ee ahalkoodii ay dhinteen. Ugu horreyna waxaan dhalinyarada iyo inta ka hadlaysaba xasuusinaya munaasabadda waxaan arkay iyadoo marba lala isticmaalayo la leeyahay waxay ku halaagmeen badda. Halaagga dadkaan muslimiinta ah baa loo isticmaalaa, dhalinyaradeena ku dhimantay badda, ha laga daayo iyaan horta marka horeba inay dhibintii naga qaldan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naxariisto. Shan iyo soddon qof baa jidkaa ku dhaafaysa oo saddex saddex ku socda meeshay ku socdaan ku weelu magaalooyin baa laga yaaba inay sii maraane halkaa utoogi ilaa boosta sabuqa ku tagaan ayay markaa dawaani raaca waa faqara garaado utoori tifiyada wax laga sii daayay sanadkan oo kaliya toddobaatan kun baa itoobi tahriibo ururka dhalinyarada ee Sooya ayaa noqday mid si muuqata ugu fashilan howlihii u magacaabneyd, iyadoo dhalinyartuna ay si weyn walaac uga muujiyeen hanaankii shaqo ee dalladda Sooya, iyagoo si isku midana u sheegay in dalladdu ku milantay hay'adihii dawliga ah ee xukuumadda. Cabdikariin Axmed oo xaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.